ذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف وعقو سوجرنا يسنوين كي صلاة وتدويل قراءة الركعة الأولى ويسن وحا لسنين يا تدويل قراءة الركعة الركعة دي قراءة دي قراءة سديرين تيدا ركعة دي الأولى ايه الرئيسي وإن لغا ديري على الثانية ragcada saaniyada aqiradeeda in laga dheereeyo ilaan markaba markastaba waxa qira lagu aqrinahay oo faatixada waxaan ahayn ba qira ah waxa lagu aqrinayay wa ulay saaniyo wey marka labadooda mid horeyn in marka qiradeeda la dheereeyo suurada lagu akhrinayo mid hore inay xogaa ka dheertahay mid dambe suuradeeda inay ka dheertahay way gadaal in rag inay u soo fududaato salaada wal jahruna wa la sunnaya codka u qaayisti wa la sunnaya li ghayri al mar'ati hawanti ghayrkeed baa loo sunnaya iyo wal khunsa khunsihi ghayrkiisa amma huma labadoodaasi bi hadrati al ajnabi nimanka ajnabiga goobtooda wayusannu lahumaa cadamu ljahri baa loo sunneeyaa khashiyata alfitnati fitna ka baqideeda daraaddeedu wa bixadrati naxwi lmaxaarimi maxaarimtiiyo wixii la mida goobtoodana fayusannu lahuma aljahru jahri baa loo sunneeyaa laakiin duuna jahri rajuli ninka jahrigiisii kadun way oo xogaa jahrigii ninka aan gaarin oo ka gaaban ayay la jahraysaa markii ay dumar maxaad kale la joogto ama maxaarim la joogto qunsihiina waa sidoo kale fii ragcatayi subxi subxiga labadiisa ragco ayaa la sunaynayaa in lala jahro iyo wa uulatay lcishaa'ayni maqhribka iyo cishaa ayaa la ysku tasniyeeyo cishaa'ayn la yidhi taqliiban lilcishaa labadaasi wuxuu yidhi marka labadooda ragco hore iyo waljumcati jumcada labadooda ragcaba xataa bacda salaami imaamihi imaamkiisa salaam naqsigiisa bacdigeedaba waa la sunneeyaa in la rafciyo xataa imaamkaagu markuu salaamaysto haddaa masbuuq ahayd keligaana aa harto oo ragcadii labaad u istaagto qirada inaa la jahrta ay sunno wey daadan dadka inaa ku waswaasist waadan ka cabsanayni wa fi lciidaynina waa la sunneeyaa buu yidhi labadii ciidood dhexdooda ayaa jahrigii la sunneeyaa wa fi lciidayni baa la sunneeyaa jahrigii iyo walistisqaa'i salaadii roob doonta iyo walkhusuufi salaadii dayax madoobaadka wey iyo wa taraawiici taraawiixdii iyo walwitri watarki iyo watarkaasoo bacdahaa taraawiixdu bacdigeeda ahaaday ayaa jahriga loo sunneeyaa liaxaadiisa lil axaadiisi axaadiistii daraaddeeda waa saxiixati saxiixada ahayd un fii aktariha fii aktari dalika madkuurkaas lasoo sheegay aktarkiisa kusoo aroortay iyo wa bilqiyaasi fii kayrihi way aktarka kayrkiisana qiyaas looga qiyaas qaadanayo kuwaas daliilku kusoo arooray walisraaru siraysigii baa la sunneeyaa fii kayri dalika madkuurkaa lasoo sheegay kayrkood in la siraysto ayaa la sunneeyaa wixii salaadihii markaasi duhurkii iyo casirkii iyo salaadaha faradka labadaas ayaa la siraysanayaa sunnooyinkana markaasi sunnooyin aada u fara badan waa aktarka sunnooyinka kuwa ama dulwaqtiga ama sidu sababka ama sabab mudlaqa waa la siraysanayaa aktarkooda wa tawasudu baa la sunneeyaa dhexdhexaysi fii nawaafili lleyli ameenka sunnooyinkiisana nawaafishi almudlaqati la idlaaqay oo waa sunnooyinka mudlaqa ahna tawasud baa la sunneeyaa bayna aljahri waalisraari in la tawasudo la dhexdhexaysto
tawasudkaasi marka wuxuu noqon waxaa lagu suureeyaa suurooyin badana lagu suureeyaa ee culimmada qaar way isku khilaafaane tawasudka bayn aljahri iyo walisraari ma waxaa laga wadaa in markaasi uu qofku marna cod marka beyne beynaha inuu ku akhriyo waan dheerayno gaabnayn miyaa laga wadaa maya culimmada qaar saas yidhi qaarna waxay leeyihiin maya oo waxaa laga wadaa bayn aljahri walisraari inuu alfaadda qaar la jahro qaarna uu sidaysto qaar in la maqlo qaarna uu hoose u dhigo sunnada salaatuleylkii oo kaleeto markuu qur-aanka akhrinayo xoogaa markuu qur-aanka qeyb ka mida la maqlo qeybta kale inuu hoos u siraysto haddana marka waa bayn aljahri waalisraari sunnada mudlaqa ah oo salaatuleylka weliba ahw in lam yakhaf hadduusan ka cabsanin weeye riyaa-an istustus hadduusan ka cabsanin aw tashwiishan amase waswaasin calaa naxwi musallin mid dukanaya aw daa'ifin ama mid dawaafaya aw qaari'in ama mid wax akhrinaya aw naa'imin ama mid hurdaya hadduu intaas waswaas iyo dhib uusan uga baqin wailaa hadduu intaa uga baqo asarra waa siraysanaya watawasuduna waxa weeye an yajhara inuu la jahro weeye taaratan mar wayusira uu siraysto weeye ukhraa taaratan ukhraa mar kaleeto kama warada fii fadli sala fii ficli salaati alleyli fii ficlihide nabiga ficilkiisa sidii ku soo aroortay sala allahu calayhi wasalama wakharaja bilmudlaqatina waxaa ku baxaya almuqayadatu tii la qayday baa ku baxaysa biwaqtin lagu qayday aw sababin oo fanaxwu lciidayni marka labada ciidood iyo wixii lamidihi yundabu fiihi aljahru baa la sunaynayaa kamaa mara wanaxwu rawaatibina yundabu fiihi alisraaru baa la sunaynayaa waxadduljahri marka an yakuuna inuu ahaada wey bixaysu yusmicu meelu maqashinayo gayrahu gayrkiisa walisraaruna an yakuuna bixaysu meel markaa yusmicu nafsahu naftiisa kale uu maqashinayo inuu ahaado waqiraatu qisaari lmufasali wayusanu waxaa la sunayaa qiraa'atu qisaari lmufasali kii la kala fasliyey kuwooda gaagaaban kuwiisa gaagaaban akhrintoodii baa la sunayaa kii la kala fasliyey waa subaca khamiisaad baa waxaa la yidhi loo yaqaanaa almufasal kii suuradaha gaagaabnaayo la kala fasliyey subaca khamiisaad baa wuxuu leeyahay qisaar iyo awsaad iyo diwaal kuwa gaagaaban iyo kuwa dhexdhexeeya iyo kuwa dheerdheer marka waxaa la sunayaa buu yidhi qiraa'atu qisaari lmufasali subaxii la kala fafasliyey oo subaxa khamiisaada kuwiisa gaagaaban akhrintoodii baa la sunayaa fi lmaqribi salaada maqribi salaada maqrib in lasun waxaa la sunayaa subaxa khamiisaad suuradaha yaryar oo suuratu duxaa wixii ka hooseeya ah ayaa la sunaynayaa inuu salaada maqrib ku akhriyo wa diwaaluhu baa la sunayaa subaxa khamiisaad kuwiisa dheerdheer ayaa la sunneeyaa waa laga soo bilaabo laa tuqadim ilaa camma laga soo gaaro diwaashii ku jira kulli kuwaasina waa la sunneeyaa buu yidhi diwaashii baa la sunneeyaa lilmunfaridi midka keligiis ahaa iyo wa imaami maxsuuriin lola kooban imaamkood maxsuuriintaasoo radow ku raali noqdeen bitadwiili dheeraynta iskugu raali noqdeen fi subxi salaadi subxi iyo wa fi duhri duhurkiiba fi subxi dheh salaadi subxi dheh wa fi duhri salaadi duhurna biqariibin minhu min addiwaali kuwa dheerdheer mid subxiga mid u dhow dheh biqariibin mid u dhow minhu subxiga mid u dhow
ayaa iyagana lagu sunnayaa salaada duhurna. Wa fi lcasri iyo walcishaa'ina biawsaadihi iyo awsaadi lmufasali baa la sunneeyaa in lagu akhriyo. Kii la kala fafasliyey awsaadiisa dha kuwiisa dhexdhexeeya waa cama ilaa waduxaaw ayaa la sunaynahayaa buu casirkii iyo cishihii. Subxigiina waxaa la yidhi waa diwaalulmufasal, kuwa dheerdheer ayaa la sunaynayaa. Duhurkiina waa biqariibin minhu, subxiga mid u dhow. Wafi duhuri salaadi duhurna biqariibin baa la sunnayaa mid u dhow minhu mimaa yuqra'u, waxa la akhrinahayo fi subxi wey, subxiga waxaa lagu akhrinahayo mid u dhow baa la sunaynayaa. Wa fi lcasri iyo walcishaa'ina biawsaadihi awsaadi lmufasali lilitibaaci, nabigaa looga dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Qaala ibnu macni wuxuu yidhi wa diwaaluhu min alxujuraati, laga bilaabo laa tuqadim, suuradda loo yaqaano xujuraat, laga bilaabo ilaa cama laga gaaro wey. Wa minhaa cama laga bilaabo ilaa duxaa laga gaaraana awsaaduhu, waxa weeye kuwiisa dhexdhexeeya wey. Wa minhaa duxa laga bilaabo ilaa aakhiri lqur'aani, qur'aanka aakhirkiisa birabinaas laga gaaraana qisaaruhu weeye, qisaaru lmufasali. Waako marka wuxuu yidhi lilmunfaridi ayaa loo sunnayaa kii keligii dukanahayay, iyo wa imaami maxsuuriina, qolo kooban imaamkood, kan keligii dukanahayaas yaa salaada siduu doona u dheereysan karaa, iyo qolo markaasi kooban oo hal meel ku dukanayso oo dad kale aysan ku soo xiranaynin og meeshay ku dukanaya, meel iyaga u gaara way iskula jamaacaystaan, dad kale oo meesha ma joogo, keligoodna waxay isku ballameen inay salaada dheeraystaan, gadaalna qof uga soo xiranaya lama arko, kuwaasina waa dheeraysan karaan. Imaamka waxay dhihi karaan noo dheeree salaada, laakiin waxaa loo diidayaa qofka imaamka noqdo, waxaa loo diidayaa in uu markaas salaadii dheerdheereeyo, isagoo meesha uu joogaa uu ku dukanaya dadka ku tujinayaana ay isku jiraan, xataa hadday dad aqwiyaa yihiin, kuwa hadda markaan uu tujinayo salaada xiranayo looma ogola, maxaa yeelay kuwa ducafaaha gadaal uga soo xiran kara, mar haddii meel mudlaqa tahay oo dadka dhan ka dhexayso. Marka waxaa la rabaa sidii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, u yidhi markaasi falyusalli bisalaati adcafihim, kooda ugu tabarta yar salaadiisii ha tujiyo imaamku. Hadiis macnihiisu saas ahaa, salaadu midka dadka ugu daciifsan salaaduu dukan lahaa dadka dhan ha tujiyo, oo kaasa midka adcafka ah ha u daneeyaa la rabaa imaamka, kaas inuu u daneeyaa la rabaa. Waay wa imaami maxsuuriina, wuxuu yidhi diwaashi baa la sunneeyaa buu yidhi lilmunfaridi iyo wa imaami maxsuuriina radow bitadwiili. Wa fi duhri duhurkii iyo wuxuu yidhi markaa biqariibin mid u dhow ayaa fi subxi subxiga la sunneeyaa dheh,
diwaaluhu diwaalu mufasali baa lilmufradi iyo waimaami maxsuuriina waxaa loo sunnayaa buu yihi hadow bitadwiili ku raalli noqdeen fi subxi salaadi subxii iyo fii duhri duhurkiiba wafii duhri dhe duhurkiina biqariibin minhu mimaa yuqra'u fi subxi waxaa ku akrinayo waxa u dhow baa loo sunnayaa wafi lcasri iyo walcishaa'ina biawsaadihi baa la sunaynayaa ka shamsi oo kale iyo naxwiha wixii la mida wafii uulaa subxi ljumcati jumcada subxigeeda ragcadeeda horena waxaa la sunaynayaa alif laam miim tanziil ayaa la sunaya asajda wafii thaaniyati ragcada labaadna hal ataa ayaa la sunaya wey hal ataa cala linsaan wey wa su'aalu raxmati naxariista su'aashadeena waa la sunneeyaa cinda aayati raxmatin aayatu raxmada akhrinteeda agteeda markuu aayatu raxma akhriyo amaba uu maqlo iyadoo la akhrinayo ilaahay inuu naxariistaas weydiisto ayaa la sunneeyaa walisticaadatuna waa la sunneeyaa magangal ilaahay inuu magangalo cinda aayati cadaabin cadaabka aayadiisa agteeda haddii uu maqlo aayatu cadaab la akhrinayo ama isaguba uu akhriyana isticaadaa la maga ayaa waxa weeye la sunaynayaa inuu ilaahay ka magangalo cadaabkaas rabbi aaci waxa weeyaan acidnii min cadaabika inuu yidhaahdo oo kale aayatu cadaab markuu akhriyo ama uu maqlo iyadoo la akhrinayo su'aalu raxmada markii uu su'aalanayana rabbi ufir warxam wa anta khayru raaximiin iyo wixii la mida inuu su'aasho ilaahayna ka magangalo aayatu cadaabka markuu akhrinayo cadaabkiisi wa tasbiixu tasbiix baa la sunneeyaa cinda aayati tasbiixi tasbiixda aayaddeeda agteedana inuu tasbiixsadaa la sunneeyaa aayatu tasbiix hadduu akhriyana inuu tasbiixsado fasabbix bismi rabbika alcadiimi hadduu akhriyo oo kale inuu ilaahay u tasbiixsado wa cinda aakhiri watiin waysan waxaa la sunayaa cinda aakhiri watiin suuratu tiin aakhirkeeda markii uu akhriyana waxaa la sunneeyaa iyo wa aakhiri alqiyaama suuratu alqiyaama laa uqsim biyowmi alqiyaama markii uu akhriyo aakhirkeeda waxaa la sunneeyaa balaa wa ana calaa dhalika min ashaahidiin alaysa allahu biaxkami alxaakimiin balaa wa ana calaa dhalika min ashaahidiin ayaa la sunnaya inuu yidhaahdo iyo alaysa dhalika biqaadirin calaa an yuxyiya almowta balaa wa ana calaa dhalika min ashaahidiin inuu sidaas yidhaahda ayaa la sunaynayaa wa aakhiri lmursalaati wa cinda aakhiri mursalaat aakhiri lmursalaat suuradda walmursalaati curfan suuradda aakhirkeedana waxaa la sunneeyaa an yaquula inuu yidhaahdo aamanaa billaah wabiayi xadiidin bacdahu yu'minuun aamanaa billaah inuu yidhaahdo yafcalu dhalika arrinkaasna waxaa samaynayo aamanaa billaahi iyo balaa wa ana calaa dhalika min ashaahidiin iyo wixii la mida waxaa samaynayo alimaamu imaamkii iyo walmaamuumu maamuumkii labaduba waa samaynayaa wayajharaani labadooba waa la jahrayaan bihi bihada alqowl fi ljahriyati salaadi jahriyada ahayd waa kula jahrayaan wa takbiiruna waa la sunnayaa takbiirti baa la sunaynayaa lilintiqaali loo takbiirsado takbiiraatu lintiqaalaadkiina waa la sunaynayaa min ruknin ilaa aakhara rukn inta laga guuro rukni kale loo guurayo taasna waa la sunaynayaa buu yidhi wa madduhu madidiisana waa la sunaynayaa takbiirtan
takbiiratu intiqaalaadka aan madidiisa inuu mado ilaa rukni ruknigii laga gaaro alladii ruknigaasoo bacda uu ka dambeeyey ilaa ruknigii rukniga hadda uu ka guurayo rukniga ka dambeeyo isaga ku xigee laga gaaro ayuu jiidayaa oo madayaa Allahu Akbar. Ruknigu kale wuu ku gaarayaa wey. Waxaa loo diidayaa salaada inuu soo dhex galo wax aamus la yiraahdo. Intuu socdana ha noqotee waxaa bari dhinac u guurahaye aamus salaada uga ku jiraba. Waxba aan la akhrinayaa adkaar ah. Booska la aamusayo wax adkaaraha la akhrinayaa afka layskuma haynayo. إلا في الاعتدال اعتدال كما هنه واعتدال كتكبيرة الانتقالات لا إمام أيه الله أكبر ما الله إمام أيه فيقول حليه سمع الله لمن حمده سمع الله لمن حمده أيه ليه مركو سي استاغي يوميسو الله أكبر وكبور لها markuu ekaado oo taagnida ku ekaadana rabbana laka alhamdu billah fasluna hada kan fasluna way way sunna waxa la sunayaa fi rukuuci rukuuci waxa la sunayaa maddu dhahri duudka taagidiisa waxa la sunayaa iyo wal cunuqi qoorta taagideeda la sunayaa wa nasbu saqayhi labadiisa shansha oogideedana waxa la sunayaa duudka inuu saa u fidiyo u taago qoortana uusan korna u taagin hoosna u jabinina uu dhaxdhaxaad ka dhigo wanaas bu saaqayhi labadiisan shanso oogidooda waa la sunayaa iyo waafaqidayhi labadiisa bawdo wa akhdu rukbatayhi labada jilbood qabashadooda waa la sunayaa biyadayhi labada gacmood inuu ku qabto ayaa la sunayaa wa tafriiqul asaabici faraha kala geyntoodana waa la sunayaa fariis in xoogaa kala geeyo faraha gacmaha وتوجيهها فرهاس وجهين تودنا والله سنه للقبلة قبلة الوجه ويقول وان يقول انه يراهدنا والله سنه سبحان ربي العظيم وبحمده انه يراهد ركوع ده مركو كو اكادو حد راكع او غارو سبحان ربي العظيم اسقو كو حاسليو انه يراهد وبحمده وثلاثا صدح ايانا افضل فضل بدن صدح غور انو كعليا افضل ويزيد المنفرد مدك كليسا او زيادنيا يو امام محصورين قال الله كوب امام كود محصورين تاس وردوا بالتدوير دهرينت كورال النقدين لبدا قلو قف كليسا يو قف امامك او اقلا كوبن او ان عيدنا كسو خيرنين او ايغونا دهرينت كورال النقدي لواس وحزيادنا يا اللهم لك ركعت وبك امنت ولك اسلمت خشع لك سمعي وبصري ومخي وعظمي وعصبي وما استغلت به قدمي لله رب العالمين ايوك زيادنا يا مركو سبحان ربي العظيم وبحمده صدح يرادو ايو ادكارتن كوسي زيادنا يا الا دو كلغي هاي انو اسكسي دارهست ايو خيار وليه بل هو افضل haddii qolada marka uu gaamiyaha u yahay uu imaamka u yahay iyaguna ay u fasaxeen oo sidaas oo kale dad kalena ay isku soo xirineen ziyadina ya allahumma ya allah ilahi ya ulaka li ajlika adiga darta aan rakacto rukuuci wa bika adiga aan aman turmay walaka adiga ayaan aslamtu ku islaamay khashaa laka adiga waxa ku khushuucay ya rabbi sam'i masma'i makanu maqalkayga ku khushuucay وبصري مبصري مكانو ارغيغا كو خشوعي ومخي حو حكو خشوعي انيغا دوخيغا كو خشوعي يا وعدمي لفتيدا كو خشوعدي وعصبي سيديدا كو خشوعدي وما شينا وكو خشوعي استقلت اي لكلي نوقتي او قادي بما قدمي قمديد لله ilaahi bay khushuucayn oo markii hore taay wuxuu ku oobsaday damiir bu ilaahi marka ku xusayo allahumma laka ayuu yiri haddana wuxuu u soo celiyay ism daahira lillaahi bay khushuucayn intaas oo dhan
رب العالمين عالمين تربي قوذيها والله سبحانه وتعالى.